وزير قوري وزارة ده بيرها يا عدالة ده حكومة دي مدحوين الريالة إمي كان كمي ده سياسيين تواوين حسب المعارض كوداني هذا أحمد علمي الدولة يره أيان نصيب ده ركو تلمامي هذا الكسو يره وزير الدولة وزارة ده رمها دبدا محمد محلة بقره وحانو يري رحيم نصيب ده رو أرطة مركة وقوه الرئيسة وزير الدولة يسوى وزارة ده رمها دبدا فرية تاس واحي عديسي بريهم بقى واحد دليل حوجنا كتاجني سياسة الربيع الدبده الجمهورية سومالان ومدوين كيد دم بقى آديات قابس النغطي وزير الدولة هو حكاه الله بروتوكول يشرعيات وزير الدولة هو يسقونين عنك وشيء جية إنه يهيج قدوميه برلمان كا القرن كجمهورية سومالان وأهني كصدحات الضلكة كطلية inu afkiisa soo maray waan xidhi lahayn isagoo gudoomiyuhu ku fadhiya cod shacab isaguna yahay nin la magacaabay wasiirku waxaan ogeyn awooda uu leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka marka uu leeyahay wufood ma keenin karaan macnaheedu waxay noqonaysaa inaanu wasiir soo casuumi karin wufood inaanu agaasimo guud soo casuumi karin inaanu safiir soo casuumi karin waxa u dhaami lahayd wasiirku inuu sugo nimanka waftiga imanaya waa safaarado mar walba way yimaadaan Soomaaliland way yaqaanaan dariiqooda iyaga safaarada bal intay imanayaan hadday ku yimaadaan bila fiisa iyo hadii kalaba inuu sugo oo uu dhowraalayahayd laakiin nasiib darro wasiirku aad moodaysa waliba anshaxa diblomaasiyadu inuu aad iyo aad uga khaldan yahay sida uu u hadlayay iyo sida uu qeylinayay iyo protokoolka uu sheegay inuu isagu mid khalada ka hadlay miyaan ogeyn wasiirku in Allahu naxariistay oo jaamac diir qaraad oo ahaa raisul baarlamaankii jamhuuriyadda loo oran jiray Soomaaliya 60kii markii uu calanka qaadanay wuxuu ka degay Mareykan wuxuu weydiistay hub in ay Mareykanka Soomaaliya siiyaan Mareykanku wuxuu ugu jawaabay in Soomaaliya aanay u baahnayn military xoogan laakiin ay bilays u baahan tahay raisul baarlamaankii wuxuu ka degay Moscow qayba safiirka ahaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya iyo midowga Soofiyeti kala saxdeen ee ay Soomaaliya noqotay dawladdi ugu xoogweynada Afrika waxa soo saxeexay ee raisul baarlamaankii jamhuuriyadda Soomaaliya loo oran jiray ee Allahu naxariistay oo jaamac diir qaraad awood buu leeyahay warqad amara oo waliba codsi ahayn ayuu raisul baarlamaanku intuu arrimaha dibadda u soo diro ugu sheegaya inay waftigaasi imanayaan dalka oo aanay diidi karin xaq buu leeyahay halkay ku qoran tahay inaanu gudoomiyaha baarlamaanku cid soo casuumi karin oonu wasiir soo casuumi karin oonu safiir soo casuumi karin oo agaasimo guud soo casuumi karin cid bal haynoo sheega wasiirada dawladda sidoo kale aadan axmed cilmi dhoola yare waxa uu xukuumadda iyo waliba xisbiga kulmiye uu ku eedeeyay inay ka gaabiyeen doorkii kaga aadanaa abaaraha isagoo ka hadlaya arrimaha siyaasadda kalena waxa uu yiri hadii xukuumadii jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka dooratay dadkeedii shacabkii ay mas'uulka ka ahayd inay u gurmato oo wufood caalamiga dibadda loo diro oo adduunyada loo diro oo qeylo dhaan la diro halkee bay caawimada uu sheegay wasiirka wasiirka dawladda arrimaha dibadda ee uu wili waxbaana soo gaaray muxuu dadka u siin waayay ee uu sheegayo waa kuwan dadka baqteeye ay dadka dhinteen muxuu dadka u siin waayay caawimadu leeyahay soo gaadhay halkee lagu sheegay halkee taala nin kasta oo reer Soomaaliland waa danjire qolada qurbaha joogta cid walba oo kasta ka ugu yari waa ninka jaarkiisa u sheega inay macluul wadanka jirto hadday xukuumadda ka gaabisay inay wufuuda dirto oo ay sugeyso 18ka May sidii caadada u ahayd inay u dirto dibadaha wasiirada xafladaha kala soo qayb gala qurba jooga oo ay fanaaniin soo casuunto iyo halkan fanaaniin baahan ay joogan oo ay lacagtii iyo kharashkii ay ku soo baabisay halka oo maanta aynu ognahay shirkii dhalinyarada ee kulmiye oo ka qabsomay magaalada Hargeysa oo ay ku baxayso lacag aad iyo aad u fara badan oo lacag fara badan lagu bixinayo warbaahinta tooska ee caalamka u lalinaysa oo aynu ognahay in shalayto olole uu ku tagay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka kulmiye
قدوميه أباره وأحمد حوينك حجينك أي أورلاء خير نمو لبا وأي كوكا يبين أيام بلشد خير أوضل وأي خير خير ولشرين بيلا ولشرين وإذا عادها يتي في ذلك السوداي أي كوكا كان إيدي يو بختي حوله ورين هي طريقة أي سيمريين مركا لقى بلابو عرب سيو إلا بورمي حوله أي ريرمي بوتين بركة إيمانية هود كإيمانية بخت جود اللي جود هذه وضد هريرة هيدا سدا أمي إيجين وحيكد دور بدين إن الحفلة ذو قبيلة ديسن أي كوكا بتان بورمي وأي هل كان كوكا الغيبيان برشيد في بورمي محمد عمر عبد الله محمد دارق كلسن تي في مقالة هرقيسة.